asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal waxaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo in aan aniga awalan aan ahay gabar soomaaliyeed ahay gabar muslimada maanta uma maleynayo inay jirto gabar soomaaliyeed oo iiga haboon inay xildhibaan ama wasiir wadankii ka noqoto dad badan ayaa igula taliyey laakiin ma rabo haddii milyan dallar laygu siinayo sababtan waa idin sheegaya ilaahay subxaanah wa tacaalaa intaasoo nebi ayuu sameeyay hal naagoo nebiga kuma jirto haddaan u soo laabano adduunkan hadda aan joogno waddanka la yirahdo aa ugu xog weyn yahay trump madaxweynaha trump waa madaxweynihii afartan iyo shanaad ee waddanka maraykanka haddana weli naag kamay noqonin dadkan masiixiga waxay aaminsan yihiin naagtu inaysan liidar noqon karin maalinkay noqotana ae tahay maalinkii maaragtay aqirgadoonka u dhici lahaa tan kale haddaan scientistic maaragtay oo idiin sheego wax maaragtay biologi ahaan ah haddaan diinta kasoo tago qofka dumarka ah waxa weeyaan walaalayaal anigoo liideynin bartayna cilmigeedana leh xag diin iyo xag maaragtay academika umaadi ah gabadha muslimada walaalayaal ama naagoo dhan waxay leedahay wa la dhao basbarum de pressre laba isbuuc ka hor intuysan caadada ama haadka ku dhicin normal ma aha markay uurka leedahay waxaweyan waad aragteen first trime ministerka ah ama saddexda bilood ugu horeysa caadi ma aha gabadha way xanuunsantahay way walacaysaa haye uurki markay dhigto way umuleysaa oo naas bay nuujinaysaa way soo jeedaa maskaxdeeda caadi ma aha walaalayaal marka sidaas laalligeeda xagga diinta markii la fiiriyana waa isku mid oo nebigeenna sal alla calayhi wasalam wuxuu leeyahay gabdhuhu waxay ku jiraan afar dab magarateen afar dab ayay ku jiraan nooma saamixayso inaan maaragtay aa wax maamulnaa anagoo baadhigeeni ama jirkeennii uu sidaa u qasan yahay oo warshad aannahay ilaahay ugu talagalay walaalayaal wixii waddamada masiikiga ama wadamadii hore u maray ay diideen ayaa anaga gabdhaheenii soomaaliyad rabnaa inaan u dagaalano ama gabdhaheeni muslimka oo waliba waddamo muslimna lagu qalqaaliyey xoog iyo qasab looga dhiga ashiya waa bakistan walaalayaal bangaladesh laba naagu madaxweyne ayaa soo maray waa xasuusataan buto silicay ku dambeysay waa isdishi in heer la dhaho ay noqotay naagtii koowaad ee cadowka <Lust> ah maragta wadamada musli <Machine> singabore <sick> ayaa kamid a indonesia ayaa kamid ah afrika waa maali waa moritania waa senegal saddexdaba waa wadan afrikan oo muslin a nort africa iyagana dhibaatadii maaratay ugu xumeyd ayaa soo wajahday oo muslinki ayay ku tunteen hay hadaan usoo laabta yurube cosovo waa muslim saybris waa muslim iyo turke oo naagtii tanzu la dhihi jiray t-tregi ilaa maaragtay ay qabsatay in maaragtay dhibaato weyn iyadana kaliftay oo xijaabki xataa ay dhahdo lama xiran kara iyadoo ku qancinaysa wadamada weestiga ah toban naagood walaalayaal ayaa idin tiriyay oo wadamada muslimka madaxweynnimo soo maray oo inta waxay soo faa-iideeyeen ma jirta khasaara mooyaane lagu qasbay laakiin haddaan eegno waddankii maraykanka hore u maray freedom religion freedom maaragtay ospeech freedom wax walba ah hal naag looma ogola inay noqoto taas waa caloolxumo aaa iyo daciifnimo annagana haysata mafahamteen teeda kalewaayaa waxaad ogaataan in saxaabaadka ay ooyayeen cumra kami ahaa cismaana kamid ahaa inay diidayeen inay wax hogaamiyaan oo dembiga diidayaan wadbgqof ka xun ma jiro qof wax hogaaminaya gabdhaheenii soomaaliyeed aaidiinsoo qaato gabar u tartamaysay ayaa jirtay wadanki oo burbursan oo xaalad xun lagu jiro marata aad daciifnimo u taha wadamo yurubiaan ay wateen west reanfinladynihayib maxaa soo haray waxaa soo haray walaalayaal